والصلاه والسلام على رسول الله. مسؤوليتها هر درن هر دول هر دبو لكن الانسان خليها بلسكا وخليها ننسى قدوميها وعيقلين البرشدة قرنكا قدوميها ورقع وينكا هذا ما نضى قرنكا مسؤوليتك الانسان عندي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام كنتي برشدة كل القبر كبنادر مانتي وسوس وطعي هالكان أكاديمية بوليسكا ونقول مع العين يا سيدة أي أم وجيان دارين فوضى كو أهتن لعدد حنوك فضلات أهتن علي ستة إلى واتيكي ديسمبر أكس كنترول أكوي ولا ليال مدن ريال يمروين وحن يدلو وذاكي إنا ترين كينا وحن يدلوكتنا يا حنوكا وحن يتاقلنا أي هروبر كينا مالك أي هبين حتي الله كما هذه الدور نقوى قبض كينا أي عيدة مدينة السلاس أقلي وأنا كهد لي أردت أسروا حدري ما إلميني ما أويني لوانا سيد ولا ريال مدر يعني بروي بورك كداشي إذا قلت أنا واحد موجين يا هذا دي حنوك بطني أي كردين عدو بي ومدى الصومالية ما ننتي سبتدا هاي أكس كنترول أبوي ولا ريال وحد أفضهين دمير لاوية شاسي إن أيهين وكيلو دل كان أجوبة عدو شيشاية دلها عدو شيشاية أي فريان وقتت أنه عقل له أنطبنا هين أقول له ربا إني نقلدان ما في ريو إنا كأقبالينه وهو إني نقلدان وحين اللي تركضوا وعدوا بيني إلا بأن تكون داري مرون بها رنتس وحين اللي وعن قرح اللي أقبلني هو تلقى بسيوت بني وقرية تركيا أنه درشا مليئن بها فهن مليئن بها أنه قبتين جوبني iyo wixii aan arkaynay ayuu nooga sheekaynayaa isagoo hawdka ku jira cala dheere markaasuu leeyahay turkidaa kusoo guusa dalka dalka ma turkida laamiga noo dhisaysay keena buka daaweynaysay keena baahana quudinaysay miyaa kusoo duulay mase cala dheere iyo kuwa isaga soo diray ayaa kusoo duulay su-aashaas jawaabteeda adigaa la idin karo walaalayaal ummaddan cadaawaddeedu waa muuqataa mana aha inay kala garan weydo cadowgeeda iyo saaxiibkeeda. Waxaan jeclaan lahaa inaad dareenkiina ila wadaagtaan. Turkidu markaan baahnay way noqodiyeen, markaan bukanayna wayna daaweeyeen, markaan burburnayna waddaday noo dhisaayeen. Turkidu markii ciyaalkeeda lasoo qalday ee injineeradooda aqoonyahanadooda ay dileen nagama aarsane kuweennii la dhintay kuweennii la dhaawacmay ayay u soo direen diyaarad dawo iyo dhaqaatiir. Haddii aan dhaawacmo kan diyaaradda ii soo dira daawada ii keena dhaqaatiirta ii keena dantiisa i geeya cadowgayga miya. Waxaa loo baahan yahay caqligu inuu shaqeeyo dameerta iyo caqliga wixii aan gelayn waa in layska diidaa la rabaa. Waxa ay sheegayaan wax la aqbali karo miya. Waxa ay rabaan inay dadkan reer magaalka ee waxbartay ee wax kala garanaya ku khaldaan bal ilaahay ku daaliya dhegeyska
waxay xumaynayaan diinteenii caqiidadeenna salimka ah markaasay ka dhigayaan dhacdadii ex control afgooyey iyo dhacdadii soobe eetii ka dhacday gobolka banaadir iyo dhacdooyinka kale lamidka ahaa in diinteennu qabto oo saasu ay fiican tahay ayay noo sheegayaan. Taasi ma saxa? Ilaahay subxaanahu watacaala dadkeenna caqli wuu siiyey, dhibaato badan ayay isku joogeen, dhibaataduna ayadaa garasho dheeraada keenta. Maantay waxaan hubaa inaan kala garan karno kan cadowgeenna ah iyo kan saaxibkeenna. Waa maalintii aan si mid ah far mid ah aan ku tilmaami lahayn cadowgeenna. Walaalayaal, maantay waa maalin runtii ka asteysan maalmaha kale oo bulshada Soomaaliyeed ay xamili weyday, adkaysan weyday, u adkaysan weyday baktiga iyo dacaayaadka iyo waxyaabaha aan la aqbali karin ee caladheere oo hawdka kula jira oo soo faraya. Ummadda Soomaaliyeed waxaa la barjarayaa oo la baabi'inayaabo waa xuduuddoodii, waa dhaqaalahoodii, waa aqoon-yahanadoodii, waa dhallinyaradoodii. Kuwa sidaas ka shaqaynaya waa inaan u midowno, waa inaan aragti mid ah ku wajahno. Intii koox koox naloodiri lahaa ee aan ku sugi lahayn guryeenna ilaa qaraxa gurigii noogu keenayaane waa inaan annagu meesha ay joogaan ugu tagno. Haddii aad dadka waxbartay, dadka hantida leh, waxaan rabaa inaan u sheego kan waxbartay inuu dadka u sheego cadowgiisu inuu Al-Shabaab yahay, inuusan ka baqan. Midka hantida haysta handadaadda lacagaha baada ahe looga qaadaya waa inuu iska diido, waayo ubadkooda ayaa lagu baafeenaya. Waxaad adiga ogtahay maanta haddii laga qaado berrito ubadkaaga in lagu baafeenayo inaad bixisaan sowdoqonimo maaha. Arrintaas maantay fahmi kara yani cadowga
iyo waxa uu u geystay balse waa xilligii bulshadaanu ay dhiirigelin lahaayeen ee ciidamada ka shaqaynaya difaacooda iyo amnigooda weelasha jooga difaacyada furumaha ee milatariga ah haddayan hor fadhin lahayn kuwa sidaan u dhaqmaaya bal ka fikira maxaa dhici lahaa ma soo gasheen kuwa hadda wax baranaya inay wax bartaan ma suura gasheen bukaanka in la daweeyo ma suura gasheen in xafiisyada laga shaqeeyo adeegyada bulshada loo fuliyo ma suura gasheen waxaasoo dhan way qarribi lahaayeen sidaa darteed si aan adduunka kale u baabi'iyo soomaaliya shacabkeeda ay hortaagay aan horta asaga ka takalluso ilaa igu dhaaray wax la aqbali karo ma arrintaas intayan naga takallusin waa inaan ka takallusin dal walba wuxuu leeyahay dowlad maamul shaqaynaya mas-uuliyad ka ah amniga mas-uuliyad ka ah horumarka waad ogtihiin cadowgan tabaryaradii iyo burburkii dalkeenna ku dhacay ayaa u sahashay cadowga inay soo galaan oo ubadkeenna ay qaldaan ay hooyadii iyo walaalihii iyo dalkooda ay ku soo diraan wacyigelin dheeraada ayaa nalaga rabaa haddii aan leedmo walaalayaal maantii waan idinla wadaagna dareenkiinna mana idin gaari doono ee waan idin horkacaynaa haddii aan leedmo kuma ekaan doono intaan waxaan idinkugu imaan doonaa degmooyinka aad degantihiin waxaan qayb idin kala qaadan doonaa haddii rabeedmo soo sheegista iyo soo qabashada cadowga waxaan rajaynayaa arrintaasi inay si buuxday noo bartay waxa cadowgeenu uu ka dhigan yahay iyo waxa saaxiibkeen uu ka dhigan yahay intaasiyaan rabay inaan idhaahdo wabilaahi tawfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu